a wanagsan saaxibee lku soo dhowaada warka subaxnimo ee redio kulmeye qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar kala duwan oo ka soo baxaya li hubaysan oo qof shacaba ku diray degmada afgooy ee gobolka shabeellaa hoose ergeyga madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha cabdiraxmaan cashukuur oo sheegay inay jiraan dowlado iyo siyaasiyiin taageera kooxda al-shabaab hogaanka deegaanada gobollada s as c oo sheegay in maxaabiistii dhowaan lagu qabtay dagaalkii laascaanood maxkamad lasoo taagi doono madaxweynaha hir shabeele oo saacaadii lasoo dhaafay kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsiyadii ku hantibeelay debkii ka kacay magaalada jowhar faransiisku uu diiday in safiirkiisa ka saaro dalka najar iyo hay-adda m s f oo shaqaale loogu afduubtay dalka yaman اسبتال لك تخصوصي اهل سومالي السوداني سيدا و هوري او غوغو ليستي سد احدى سنة اسكوحيك تاع بالمارين تاثبت لك او غوغو في عن سوماليا ايو اوهان تاي قلوب تا بوكانة دا السوماليات وحيه هلين باريس قلين دوين ايو تلو ينكي ايو بحنايا waa subaxnimo talaad ah taarida waxay ku beegantahay bishaagostofaafaainta waaala diyaarxaan maxamdmd cabdinaasir maxamed maxamuud bismilahiramaanraiim kusoo dhawaa dhetya qodobadaas iyo faafasan wararka la duwan ayaa kasoo baxaya hadable iyo hubeysan oo qof shacaba ku dilay degmada afgooye ee gobolka shabelada hoose wararkala duwan ayaa laga helaya koox hubeysan oo qof shacaba ku dilay magaalada afgooye marxuumka lagu magacaabi jiray cabaas cusmaan abshirow waxaana la sheegay in si weyn looga yaqiinay gudaha degmadaasi ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in koo xubeysan ay bistoolado qeybaha sare jirkiisa uga dhufteen taas oo sababtay in uu u geeriyoodo goobta uu dilka ka dhacay dulbo waxaa gaaray ciidamada dowladda kuwaasi oo ka tirsan kuwa amniga maamulka degmada waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban balse ma jirto cid ilaa hadda ay usoo qabteen falkaasi dilka ah sidoo kale ma jirto ilaa y hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin taageera kooxda al-shabaab cabdinaasir maxamed maxamuud warsoo saareensaaka ayaa faahfaahinaya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ahna ergega madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadamnimada ayaa qoraal uu soo saaray wux uu kaga hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto al-shabaab abdiramaan cabdishakuur ayaa sheegay inay jiraan dowlada shisheeye iyo kooxo soomaali ah oo kasoo horjeeda inuu guulaysto dagaalka ee dadka iyo dowlada soomaalideed ba ay kula jiraan dagaalamayaasha al-shabaab ee hadda ka socda gobolada dalka cabdiraman cashukur ku tilmaamay siyaasiyiin libin ka raadinaya ragaadinta dagaalka xaqa ah ee lagula jiro dagaalamayaasha al-shabaab sida uu hadalkuu dhigay sidoo kale cabdiraxmaan calshukuur ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku garab taagan yahay dagaalka dowladiisa ay kula jirto al-shabaab waxaa jira dowlado iyo kooxo ku daaban oo si toosa iyo si dadbanba u taageera kooxda argagixisada ee al-shabaab dowladahaas waa kuwa ka macaasha inay dunida dalaal ugu yihiin galaangalka argagixisada halka kooxaha ku daabain ay u arkaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hulinayo libin ay kudhiceeda yeelan waayeen waxayse ogeen in cadowgaan uu yahay kii kun soomaali ah meydkooda maalin soobe waray kuwii haldoorkeena sheikh macalin dhakhtar sarkaal injineer ganacsade siyaasi saxafi hobal iyo safiir naga ugaarsanayay kuwii soomaali gumeeyey ee asaageed u loogay waa nacaskii aan garan in argkixisada ay halis ku yihiin jiritaankiina ummadeed waxaase kasii liita ruuxii isagoo og dhibco siyaasadeed ka dhex raadinaya waxaan ku garab taaganahay madaxweynaha iyo inta hoggaanka dagaalka ku howlan waxaana ku bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka io macwuusleyda naftuud horyaalka ah ee furumaha dagaalka ku hortaagan cadowga ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa hadalaka abdiraxmaan cashukuur ayaa ku soo beegmaya xili madaxda ugu seeraysa dalka ay ku soogu yihiin magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda maamulka galmudug halkaaas uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ku hoggaaminayo dagaalka kadhanka al-shabaab gobolka sool <usles> ayaa sheegay in maxaabiistii dhowaan lagu qabtay dagaalkii laascaanooda maxkamad lasoo taagi doono cabdulaahi bootaan xidigaywarkanfaahfaaiiyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka sool uu dagaal ku dhex maray ciidanka deegaanka iyo maamulka somalilan ayay dadka deegaanku la wareegeen saldhigga gooja cade halkaas oo fariisin <usles> u ahayd ciidanka somalilan isla markaana ciidanka deegaanku ay maxaabiist iyo hub fara badan ku qabsadeen hoggaanka ciidanka deegaanada s c ayaa go-aan ka soo saaray maxaabiistay ay qabteen iyagoona sheegay in maxkamad lasoo taagi doono war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa sidaan u qornaa maamulka s c khaatumo waxa u sheegayaa dowladda federaalk ee soomaaliya beesha caalamka iyo ummada soomaaliyeed in dadka s c ay soo gebagabeeyeen duulaankii somalilan ee dulmiga ahaa iyagoo oo difaacay sharaftooda iyo madax banaanida soomaaliya maamulka s c khaatumo waxa uu ku howlanyahay <muchas> xasilinta deegaanka si ay oga saaraan ciidamada magaalada lascaanood dib u dejinna u sameeyaan dadkii barakacay iyagooo u fidinayo gargaar bulsho war-saxaafadeedka waxaa kaloo ka mid ahaa ssi khaatumo waxaay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono quuqdoodana la sugayo iyada oo la qadarinayo shariicada islaamka dhaqanka soomaalida iyo xeerarka caalamiga ah maxaabiista deegaanka ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad warsaxaafadeedkan ka soo baxay a c c ayaa waxaa kaloo ku jiray maamulka c c khaatumo kuma duuli doono taaka ka mid ah dhul ay leeyihiin qabaa'ilada deriska ah uma gudbi doono gudaha somalilan ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka magaalada laascaanood ayaa muddo wajahaysaa xaalado dagaal iyadoo oo ay guuldaraysteen isku dayaxo logu raadinayo deegaanka manacadda xalka rasmiga ah maadaama weli laga cabsi qabo in halkaas markala dagaakqmadaxweynaha maamulka hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatadii ku hantibeelay debkii ka kacay magaalada jowhar bashiir cali daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada jowhar kaasoo ay ka arinsadeen debkii qabsaday suuqa magaalada jowhar hanti aad u fara badanna uu baabi'iyey dabkaasi cali guudlaabe ayaa sheegay in haatan guddi loo saarayo oo qiimeyn ku sameynayo hantidii ku gubatay suuqa degmada jowar wasiir ka-xogeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka hirshabelle maxamed yuusuf colow ayaa iga warbixiyey kulamadii oo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle qaar ka mida ganacsatada iyo guddiga oo u saarayo madaxweynaha qiimeynta ay ku sameynayaan hantidii halkaasi ku baabaday madaxweynaha dowladda hir shabelle waxaa isla markiiba uu ganacsatada la kulmay kulan la qaatay kulanka ganacsatada kadib madaxweynaha uu baenta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in si ugu dhaksiyaa badan guddi loo saari doono ka oo qiimeeya hantida ku gubatay tirada oo lawaan karaa dukaamada ku gubatay maadaama lix bilood koor ay ahayd xiligii la baxshay dukaamadaas oo dib loo diyaar karay laakiin hantidii taallay oo u badnayd kriistayaal dadka deganaa halkaas dadka dukaamada iskale dadkii kasii kriistay ayay wax u taalay hanti oo ku ganacsanayay marka madaxweynaha waxa uu sheegay in guddigaas oo saacdaha soo socda uu ku dhawaaqi doono islamarkaana qiimayn doona qiimaha saxda ah ee lacagtai u gubatay hantida lama oga qaba ka mid ah suuqa xaafadda hantiwadaag ee degmada jowhar ayaa dab ka kacay habeen hore kaasoo khasaaro hantiyeed geystay ganacsatada adu fara badana ay ku hanti beeleen inta badanna haatan baaqyo kala duwan oo culamada kasoo yeerayo laloo jeedinayo cid walba u haysata in ay gacan weyn ka geysato sidii u cawin lahayd ganacsatadaasi ku hanti beelay dabka ka kacay suuqa degmada jowhar bashiir cali daahir warka subax waxdkaga imaanaya idaacada kulmiya magaalada muqdisho hay-ada dhakaatiirta aan xuduud lahaynm ayaa sheegtay in lab kamid shaqaalaheedii ay weysay xiriirkoodii kuwaas kaholgelay wadanka yemen hay-ada bayaan a soo saartayiyo aragtay wakaalada wararkae rter waxaa lagu yiri waxaa weynay xiriirka laba kamid shaqaalaa hay-ad mf e kahogela wadkaasyemiiwwooedaa myanmar kuwaasioo ka howlgelaya gobolka macrib ee bartamaha wadankaasi yemen ayaadaamisaf ma bixinin wax tafaasiil dheeraada waqti hore oo bishan qaramada midoobe waxa ay sheegtay in la soo daayay shan kamid a shaqaalaheedii oo muddo sieedtobn bilood ah iyaguo u afduubnaa kooxda wa ururka al qaacidaa ee ka howlgasha gobolka abyen ee koonfurta wadankaasi yemen ugu dambeyntiina dowladda faransiiska waxa ay ku adkeysaneysaa in aysan safiirkoodii ka saari doonin wadankaasi neger kadib markii golaha milatariga ay ugu baaqeen in safiirka aan looga baanayn inuu sii joogo wadankaasi madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa sheegay in danjiraha dalkiisa o farhiya neger in aanu dalkaasi ka bixi doonin tallaabadan ayaa kusoo beegmeysa iyadoo milatariga xukunka dalkaasi la wareegay ay amar ku siiyeen danjiraha inuu dalkaasi ka baxo macron oo ka qaybgalaya shir ay isugu yimaadeen danjirayaasha faransiiska ee dalalka caalamka ayaa sheegay in danjire zilvian uu kusii sugnaan doono dalkaasi inkastoo cadaadis badana la saaray madaxweynaha ayaa ku gacan seyray walaaca laga muujinayo halista ka dhalan karta haddii la qaadan waayo amarka madaxda militariga ee nager balse macron ayaa ku adkeysanaya in siyaasada uu ku dhaqmayo in ay tahay tii saxda ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee niger ayaa jimcihii ku amartay danjiraha faransiiska u fadhiya dalkaasi in uu muddo afartan iyo sideed saacadood gudahooda uga baxo wadankaasi tallaabadaasioo ay wasaaradu qaaday kadib markii uu danjiruhu diiday in uu la kulmo madaxda cusub ee inqilaabka kula wareegtay awooda wadanka niger warkii subaxnimo oo aad kala socoteen radio kulmed saaka waaneegeynta